xisbiga mucaaradka ay wadanayay waxa uu magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel campus tooray konfurta magaalada Hargeysa oo munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ugu sameeyay kumanaan taageerayaal ah horkacayeen xildhibaan Axmed Maxamed Diiri iyo Nacna iyo sidoo kale to siyaasi Cabdullaahi Jawaan iyo siyaasiin kala duwan oo kale munaasabadani ballaaran oo soo dhaweynta ay waxa ka soo qayb galay musharax xajigada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir iyo sidoo kale to xubne ka tirsan hoggaanka xisbiga wadani munaasabadani ballaaran oo soo dhaweynta ay waxa uu horeyntii baadhayle kala duwan ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Maroodu jeexay xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan Axmed Maxamed Diiri iyo Nacna iyo sidoo kale to siyaasi Cabdullaahi Jawaan iyo siyaasiyiintii kale ee hoggaaminayeen waxayna ka xoga warameen asbaabaha ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan ay noo soo maanta lagu soo biiray xoogii aynu filaynay oo rugcadaagii siyaasiyiinta xisbiga Soomaaliland ka mid ah waa filaynaa inay lagu soo kordhiyeen arriyeen xoogii ugu badnaa ee gobolka Hawd dadkani dadla kala qaybin kara maaha gogol beel beesheeda ka mid ah dhigtayna ee labadaa beelood ee walaalahan la isku dhuftay lagana aflagaadeeyey horta xaal baanu ka bixinaynaa munaasabadeedii may ahay ninka doonaya inuu dab shido ardaa samayso oo kaayaga ha naga imanin madaxda sharaf gale maanta nagu soo biirtay ilaahay wadan hanuujiyey xisbigii guusha ku soo biirteen guf badan baynu arkaynaa waxaanu doonaynaa walaal inaynu ka foojignaano aan layna kala qaybin aan sheegaan iyo wax la mida laynoo kala qaybin boqor cismaan hadalka wuu yidhi laakiinse yuu ka socdaa fariintu ay ka socotaa fariintu waxay ka socotaa xisbiga kulmiye shaydaankaasi ka hadliyey waxaa buurmadow wuxuu ahaa shaydaankaasi kulmiye xafladeenna waxaa leeyahay waa xafladii ugu madax badnayd intii ay xafladinii siyaasiyiintii waaweynoo dhabay isku tiri waxaa la yidhaahaa daystii marka Hawd beeshu ka soo hayaanto meeshaa waa laga soo guuro gurcaskii qalamaayaa ku sii haray kulmiye qalamaayaa ku sii haray qarbeedku ka yimi waxaa la weydiiyey aniga waa reerna Nacna meel ahayn wallaahi waa isagii oo saaxiibkiisii la imaan ahayn waa isagii oo madaxweynuhu ku soo fasaxay waan isku soo ducaynay soomaalida hore guri bay dhisan jirtay guri laban daryaala bay dhisan jirtay waxa guriga ka dhex samaysan jira waxa loo jira udub mala ku yeeran ma yaqaanaane udubka hadduu galo in xar hadduu galo wuu soo dumaa intaan ugu soo dumin soo socda waan ku soo carayna ogaada cadaanina ama halkaa ka wey ama halkana ka wey waa cadaani waxaa kulliya uga imin eer uga tegay in badan baan isku dayay inaan soxo way dhegaysay waa lahay sidana noogu badinaysaa siday noogu badinaysaa waxa weeye waa qabyaalan waxay ka xaraaqa wadani war wadani ninka wadaniyadiida xaguu doonaya soo qabiili baa waxa weeyaan marka wadanigii baa doortay wadanigeenu dhisaynaa daadeer meesha in cidinkuma harine nugalooba soo raxi hunkan ma socdaa jeegaantu markay gacmaha isu dhiibayso hadda Soomaalilan oo dhibna waa maqlaysa gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay musharax xajigada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir waxaanu yiri 20 xubnood oo Soomaaliland ah oo siyaasiyiintii ugu caansanaa oo xildhibaanadii ugu caansanaa oo hablihii ugu caansanaa oo halkan maanta xooggooda iyo caqligooda iyo tabartooda iyo xoolahoodaba ku soo biiriyey waxa ummaddu doonaysa waa isbeddel aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiintaba waa la xidhxidhaya kuwii ugu dambeeyey la xidhay waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa mid ka mid ah xogeyaha kuxigeenka arrimaha warfaafinta oo tobaneer lagu xidhay maalinta weyta baa 2 bilood iyo 3 bilood xidhaa olibaa ka mid ahayd la xidhay maalin walba waxa la soo sheegaa saraakiil iyo taageerayaal xisbiga oo la xidhay xafladii ugu dambeysay aynu ku dhignay guuree basaskii dadkii qaadayey waxaa lagu duwey xeryaha booliiska oo la xidhxidhay iyadoo intaasoo dhammi jirta haddana waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha inay dulqaataan inaynu nabadda ku dadaalno guushana waynu gaadhaynaa wa khaalid bakayle fogaanaraga xorta star tv hargeysa